xogayaha guud ee qaramada midoobe antoni guatares ayaa waxauu james swan u magacaabay kusimaha ergeyga gaarka ah ee soomaaliya ahna madaxa xafiiska kaalmeynta qaramada midoobe ee soomaaliya unsom sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay qaramada midoobe master swan waxa uu sii ahaan doonaa ergeyga gaarka ah muddo ku-meel gaar ah kadib bixitaankii katriona ling oo kasoo jeeda ingiriiska taasi oo muddo sanad ah haysay xilkan horaantii bishan markii katriona ling ay ku dhawaaqday inay baxayso dowladda soomaaliya waxay ku baaqday in la kala diro oo albaabada la isugu dhufto xafiiska qaramada midoobe ee kaalmeynta soomaaliya unsom marka la gaaro oktoobar warqad uu u diray golaha ammaanka ee qaramada midoobe wasiirka arrimaha dibadda ee soomaaliya axmed macalin fiqi ayuu ku caddeeyey mowqifka dowlada soomaaliya isagoo sheegay in go-aanka xiritaanka xafiiska unsom uu yahay mid soo daahay waxaan rumaysanahay in hadda ay habboon tahay in loo gudbo wejiga xiga ee iskaashiga ayuu yihi wasiir fiqi isagoo u uloleynaya in si dhaqsa ah loo soo gebgabeeyo hanaanka lagu soo afjirayo howlgalka qaramada midoobe marka la gaaro xilligoo uu dhammaado waqhtiga ugu dambeeya maser iswan waxa uu soo noqday ergeyga gaarka ah ee soomaaliya iyo madaxa unsom abadakunilaa kahor waxa uu dawlada maraykanka ka soo noqday safiirka jamhuuriyadda dimuqraadiga ee congo labada kun saddex toban ilaa labada kunlix toban ergeya gaarka ah ee soomaaliya labada kunko toban ilaa labada kundex tban iyo safiirka jabuuti u fadhiya labaa kuniedilaa labadakun waa diblomaasi waayo arag ah oo muddo dheer ka soo shaqeeyay dalalka afrikaanka ah oo ay wajahayaan isbedelo siyaasadeed oo adag shaqadiisii hore master iswan waxa uu ahaa ku-xigeenka kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda ee afrika labada kun iyo lix ilaa labada kun iyo sideed iyo agaasimaha falaaqeynta afrika ee xafiiska sirdoonka iyo cilmi baarista ee wasaaradda arimaha dibadda intii u dhexaysay labada kun iyo shan ilaa labada kun iyo lix ka hor inta uusan qaban howlahan maser iswan ayaa shaqooyin kaladuuban kasoo qabtay jamhuuriyadda dimuqraatiga ee congo soomaaliya cameroun nikaragua هايتي، اهلا على حمتي فيقه شبيله انترنت بلاس، واذيك اي معاميشو كيه لكران انترنت فايبر اه او سويه 20 اين لا رسيفر أي في انك إنك ان او كانال دقيقه ده او اه كو